waxyaabo oo been ah soo wax brankii ma jiraan horta markuu horeeyo salaam horta soo batay insha Allah aan la hadli doona badan oo idin faahfaahin doona in sidee noqotay alxamdulillaah waa caafimaad qabaa midda koowaad ah meesha aan soo fariistay inaan idin kala cadeeyo waxay tahay waxa uu igu dhacay arkayseen oo ka wada ooyseen oo ka wada damqateen oo yacni maanta ay igu wada gubanaysaa maruna ama suwaabeen horta wax beena ma jiraan brank waxyaaba galaa jiray waxyaaba aan gelin soo in aniga la dhaawaco limidiyey brank ma gasho in nafteedu yacni ay halis gasho brank ma gasho ani wax walba dadka social media waa ka suurtoobaan laakiin aan waxyaaba qaar iga ma suurtoobaan inaa dadkayga ka nixiyo oo dadka qaar waa waayeelo dadka qaar ani faamila leeyahay waxaa leeyahay dadka tiktok joogo oo maxaa la dhahaye iga naxaayo soo meeshaan waxaan usoo fadhiistaa waxay tahay dadka isoo codsana anima in isugu qaban kari sorry dad badan ay dhahay yacni gacanta bis dhaawac ka gaaray gacanta bis dhaawac miga gaarin waxiga gaara caloosha ilaahay kuma samadiida iyo garabka garabka waa kaasa ujeedin yunow waxaa jira wax branki ah iyo waxyaaba branki ahayn waxaa laga yaaba inaa isdhaadiin beena idii sheegaysa ma rabin inaa furo laakiin waa idin tusaya waa ujeedin soo maahan gacanteyda ujeedin see noqotay waxaa saas ii gala midi waaye okay gacanteeda halkan waa ujeediin intan waa ujeediin inuu jirkayga meelo badan waxa jira aan idin la wadaagi karin okay soo marka ani waxa ay hela cadowey ahaayeen soomaali ma aheen qof yacni markaa xasuusto ma jecle inaa xasuusto soomaali ma aheen aad dad uxunxun ay hela soo inaa idin sii macneeyo idin sii faahfaahiyo wax micnaa iima keenayso soo marka waxaa idin sheegayaa dhaawacaan way gaaridaasu wax brankii ma jiraan nafteeda oo halis gasho halkaas midiliga geliya lama marne yacni wax oo noqon kara ma ahan brank okay soo dadka beenta iga sheega dhaa rayaan anagaa la xiriirnay rayaan ana kaa yeelnay please beena iga sheegina please beena iga sheegina okay marka dadka dhaawacii i gaarsiiyey yacni soomaali ma aha markaa idin dhahay basicaly ma ahan soomaali ma ahan wiilka i garaacayo u midida i geliya soomaali u ahay gabadha shirqoolka ii geysata soomaaliya aheyd laakiin ani ahaan arxandaradooda soomaali ma umaleya walaahi soo marka dadka iga walwala dhahay rayaan isbitaal jiiftaasan daasru isbitaal waa jiifay waxaan maalmo ka hore dhaceen videoga xilliga idin soo gaaraaye waa xilli ani yacni oo aaba sii reysan weyo okay yacni videogaas waa layga duubtay waa lay dilay hadda ma aheen waa laygu rakaateynayay waxyaaba waxay aad liidhahay waa lagu soo dhigay laygu cabsiinaya soo marka dambena banaanku imaada markaasna aniga waaba xanuunsanaa dhaawacyadeedii yacni way bislaayeen alxamdulillah inkastoo hadda reysanoyo dad badan waxaa dhahayana arkaya ma soco karto ma yeeli karto waa soco kara alxamdulillah dhaawacaygan intaa dartaan i gaarta inuu ilaahay ii booga dhayo ilma yarala iska heystaa nolosheeda anaaba maxaa la dhahay hallo ku taagan inaa cadow samaysto ma jecli ma aqaan dadkan meel ay kasoo raaceen cadownimada intaan la eg soomaaliya marka insha allah ii soo duceeya yacni intaas ka bacdi waxaa idin dhaa ma aqaan waxaana waxay ahaayen shirqool inaana hadda ka hadla marabo waa arrimaha inaan ka hadlin ii banaaneen soo marka arrimaha waxay quseeyaan amniga soo dadkii shirqoolay qaar kamida waa lahayaa qaar kamida waa la yaqaanaa dada aqaanaa ku jiro soo marka insha allahu tacaala investigation aan socdo markuu dhammaado anaa idin lasoo wadaagi doona dadkay yihiin meesha iga soo weerareen sida aniga laygu qabtay waxaasoo dhan laakiin hadda kama hadli kari iina soo duceeya oo aragteen kuleysoo dhaawacay ii gaaray adduunkan waxaabaa cadow iska jiraa inkastoo ani maba aaminsanayn cadow leeyahay ma aaminsanin qof inuu shirqoolaayo ma fahanteen soo qof aan nala soo wadaagnan ima shirqoolin waa kaasa inaan kasii hadla ma rabo laakiin dad aniga isku dhownahay alaysoo adeegsaday marka waa kaasa gays natus mamar labaad idinkugu celceliya intaan ka bacdi intaa u socotiin micnaha inaa dhaawac ma jeceshiinnaa fiirsatiin oo ujeediin meeshaba toltolantay wali xataa caygiriga laygama furin dadka qaaraa la dhahay dhaawacinaa dhaawacyo hore waaye dhaawacyo hore waxay ma igu yaaliin waa ujeediin dhaawacayga meeshaas qodobaa laga tolay sagaal qodobaa ka tolan gacanteeda waaba barartaa dawey imadawaatay
gacanteeda kale waa u jeedin gacmaheeda inuu jirkeeda meelo badan uu fiskarna jiro inaa idinkaga sii sheekeeyana marabo ilaa haddaba aniga shoogaaba ihaayaba I'm not feeling good marka khayr badanaa idin rajeynayaa ii soo duxeeya insha allahu tacaala gabar walbana waxaan rajeynaa inay yacni is ilaaliso waxyaaba waxaa jiro qof baa duxiisa qora fiisraadis I think dadka ishalkool xaggoodina ka socota sababtoo ah ani waxaa jira wax fiis lagu raadsaday waxyaaba fiis lagu raadsan waxyaaba like lagu raadsan soo aniga nafteedina halis ay gasho fiis wax lagu raadiya ma ahan soo dadka beenta dadka u warinaayo dadka caankaa baroo barna ani waa xaasidiin been waa been wax beena ma jiraan meeshaan sista haday beenta adaa dhaawacmi lahaa oo social media soo gelaa social media yani videogaas kuley markaa arka waa ka naxay sida layla dhaqmaayo mar labaadaaba ooyin io dhaawac cusub ay igu sii noqota marka khayr idin rajeynayaa bay bay idin leeyahay ilaahay caafiyo idinkana is ilaaliya.